si loo daadajiyo dhismaha golo deegaan ee ay yeelato degmada Xiraale ayaa maanta waxaa la daafuray munaasabad lagu soo xareynayay qaar ka mid ah ergada ay soo gudbiyeen beelaha degmada Xiraale kuwaas oo noqon doona kuwa soo doorta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xiraale si loogu gudbo dhismaha maamul degmo waxaana munaasabada maanta lagu soo xareynayay qaar ka mid ah ergada goobjoog u ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin ka socotay qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyn Cabdikaafi Xasan Aadan oo ah agaasimaha qorsheynta iyo tababarada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hadalka daafuray hadaba dad masiirkood lagu go'aaminayo meeshaan degmadan Xiraale oo ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug markii ugu horeysay yeelanayso golo deegaan oo dadku ay soo doorteen aan rajaynayno midan midda ku xigtana inay uga gudubto doorasho oo qof iyo codaha dadka dhan ay soo doortaan saaka fursad idinka u haystay intiinaana fursad u haystay inaad go'aamidaan masiirka dadka reer Xiraale oo xildhibaanadii golaha deegaanka xubnihii golaha deegaanka inay idinku doorataan idinka fursad u hel fursad macnaha dadka kale aysan helin haysataan fursadaas marka aad haysataan muhiimad gooni ah ay leedahay muhiimadaas inaad u aragtaan la idinka rabo aadnana dhiil-dhiil iyo fudud-fudud aysan idin la gelin meesha codkaaga siina iyo meesha codkaaga dhigayna aad si fiican uga fikirto muhiimadaas maadaama ay leedahay waxaan go'aansanaa anaguna inaan isu nimaano isbrief garayno istusno waraaqihii lagu codayn lahaayeen aan wadnaa micnaha kuwa la mid ah oo sambala oo la idin tusi doono oo aad micnaha waa la idin wada qaybi doonaa waa la idin keeni doonaa si aad u aragtaan micnaha sida meesha lagu codaynaa meesha codka la dhiga iyo musharax magaciisa iyo sawirkiisa meesha lagu dhejinaa haddii codku meesha lagu talagalay meelan ahayn aad dhigto dabcan wuu halaabayaa codka wuu kaa halaabi doonaa marka waxaa muhiima inaad meesha lagu talagala dhigto calaamadii hal saara la yiraahdo aad saarto waa la idin sheegi doonaa waxa la idin dhihi doonaa ama istilaab saara la idin dhihi doonaa ama tig saara la idin dhihi doonaa guddi doorashada mid uu qaata la idin sheegi doonaa labaduba waa sax waa lagu codeeyay idinka marka midii la idin dooro la yiraahdo midaas sameeya inaad sameydaana la idinka rabaa waqtigeeda insha Allah nidaamka marka intaan la gelin marka waraaqaan waa idin tusi doonaa waa idin keeni doonaa intaan waraaqaha la qaybin proseska la mari doono insha Allah markii subax doorashada la isu yimaado dabcan waxaa la galaa safaf dheer la galaa oo dadka codayaha ay geli doonaan irgadu saf dheer ay geli doonta musharaxiintuna way imaan doonaan halkaas markii la isu yimaado waxaa lagu qaadan doonaa ID kaariska lagu qaadan doonaa ama aqoonsiyada macna qof walba aqoonsi gaar oo ku qoranta xogtiisa asaga magaciisa ee labya dadku waxa uu yahay meesha uu yahay jufada uu ka sii yahay waxa dhan ay ku qoran yihiin kursiga uu dooranayo macnaha si loo cadeeyo si aad ugu qaldamin macnaha kursi kale aadan u fariisay ergeys aad u noqon oo jufadii kursiga aan lahayd ergedeeda iyo kursigeeda la isu waafaji wax garadkii ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo xareynayay ergada ka mid noqonaysa xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka ee ay yeelanayso degmada Xiraale ayaa goobta ka hadlay waxaan la dardaarmayaa dadka raba masiirka inay dhistaan deegaanka Xiraale kulli waxaan u malaynayaa amba ka mid ahaaday dadku maartay waa mas'uuliyiin waa la fahmi waxay mirahoodu waa la arkay marka waxaan la yiri muumin laba jeer god lagama qaniino ceel haddaan awl ku dhacno mid kale inaan ku dhacno waa aan ka fiirsana waa dhibaatadeed leedahay marka hadalka inaan badiyo ma rabo wasaaradda arrimaha gudaha waan u hambalyeynayaa anigoo matalaya deegaanka Xiraale oo ka mid ah dadka bulshada wax dhisanaya waan u mahadcelinayaa boqolkii boqol sida ay noogu dhabar adeegeen haddana inta hartay waa inay dhammaystiraan annaga ka erga ahaan waxaa maanta gacanta noogu jira masiirka dadweynaha degmada Xiraale iyo deegaanada hoos yimaada waxaana la ka rabaa shaqsi kasta oo naga mid ah meesha uu codka dhigahayo iyo qofka uu dooranahayo inuu waxa weeye ka fakaro yiraahdo maanta yaa degmada Xiraale iyo deegaanada la midka ah yaa horumarin karaa oo u horseedi karaa waxa weeye meesha ay joogaan deegaanada la midka gin kara sidaa daraadeed mas'uuliyad baan saaran mas'uuliyadana saarana waxay tahay dadka aan inteenan matalayno waxaan leeyahay marka aan doorano dad nagu matala masiirka iyo maslaxadda
aan doonaynaa ma rabno sidaa daraadeed sidoo kale waxaan rabaa xildhibaanada aan dooran doono inay noo doortaan dadka ayagana hoggaamin doona deegaankana hoggaamin doona Ismaaciil Cabdi Ibraahin Shabeelle TV Xaraale ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys